codsaday ilmaha yar ee aan la tabcaansanahay 5 sano inay igu taakuleeyaan ilaahay baa taakula laga helaya iga caawiya Abdiraxmaan Maxamed Aadan waa sabi yar oo dadiisu tahay ku dhawaad 5 sano waxa uu 5 sano uu la daala dhacayay xanuun markaasi asiibay kaasi oo noqday mid waddanka gudihiisa waxba looga qaban kar waayay qoyska dhalay Abdiraxmaan oo ah qoys iska dayara isla mar ahaantaasina ku nool baadiyaha duleedka magaalada Woodward ayaa waxay naga codsadeen inaan islaamka ugu bandhigno si islaamku ay u soo caawiyaan uguna taakuleeyaan dhaqaale markaasi ay dhakhtar ku geeyaan maadaama uu yahay ilmo yar oo xanuunkiisu uu haatan ka soo darayo bismillaahir rahmaan rahiim anigu waxaan ahay wiilka yar ninkii dhalay wiilkaas waxa weeye wuxuu bukay 5 sano haddeer muddo 4 sano iyo bara dhakhtarada la dhowaan dhan waanu geynay ilaa Hargeysa ilaa Lascaanood ilaa Garow aagga dhan waanu geynay 5 sano haddeer aaggan wixii aan macaligu haaban karayay di waxa weeye waanu geynay waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa in looga soo duceeyo marka hore caafimaad ilaah baa haya caafimaad islaanka ilaahay oo dhan dal iyo dibadda jooga inay soo duceeyaan duca ka bacdin wal wuxuu ku caawin karaa inagu taakulayaan anagu aagan wixii aan dow haaban karayay waanu haabtay dhakhtar dibadda baan rabaa inagu caawiyaan dadka dadweynaha islaanka inay ku caawiyaan wax tar ay inagu caawiyaan baan ka codsanaa islaanka dibadda jooga waxa weeye wiilku Abdiraxmaan Maxamed Aadan Cismaan Abdiraxmaan Aadan Cismaan oo 5 sano bukay oo aan aaggan dhadhow marmariyay dhakhtaradan dhadhow oo dhan ilaa Hargeysa ilaa Lascaanood aan mariyay 5 sanona bukay dadweynaha islaanka waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan taakulo islaannima waxaan ka codsaday ilmaha yar ee aan la tabcaansanahay 5 sano inay igu taakuleeyaan ilaahay baa taakulo laga helayaa iga caawiyaan oo ay taageeraan dhakhtar dibadaha ah dalkan oo dhan waan kala soo quustay oo waan la soo marmaray reer baadiyana waan ahay intaasaan idinka codsaday inaad taakulaysaan waad aragnaa ilmaha yaraan soo booqanay maanta de kulli waad u jeedan qofka islaamkii inuu dareenka qaataba muuqata marka waa ilmo miyi ku nool ilaa 5 sanana wuu bukay 5 sano waa la hayay kolle dhakhtar dibadda uunba maanta uun lagala rahaa qabaaya dhakhtar gudaha ilaa Hargeysa ilaa Garow ilaa Lascaanood waa la mariyay marka dadka ilmahan hadda haystee dhalayna waa dad reer miyiga wad u jeedaan meeshaan ugu nimid marka wuxuu u baahan yahay caawimo dadka islaamka meel kasta ha joogeene inay is caawiyaan ilmaha yarka laga soo caawiyo gabadhu waa ku tabcaan aabihii waad aragtaan waa ninka hadlayay marka dhakhtar dibadda in lagala quusto 5 sano habeen iyo maalin waa la soo jeedeeyay gabadhu leedahay marka dadka islaamka waxaanu ka codsanaynaa in ay u soo gurmadaan oo ay wixii tamartooda ilaahay dartii ay u sadaqaysanayaan ay kala qayb qaataan murugada iyo dhibaatada ka muuqata ilmaha yarka marka dhammaantiin waxaan leenahay dal iyo dibadba ilaahay subxaanahu wa ta'aala isu naxariisto yaani naxariisane marka waxaan dadka islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba ku codsanaynaa ilmaha yarka ee gabadhaasu ay habeen iyo maalinba la soo jeedo inuu ka caawino Zakariya Maxamed Ciise Wadani wararka telefishinka Somnews Woodward.